السلام عليكم ورحمة الله وبركاته وعن أو ناكسن داود يالكسو دوادا وريسي قارة وعن لي يلان دونو قدوميها قدقة دورشوين كهير فدرال اللوسو قابية فيت محمد حسن عرو وحانا وحكو يدين دونا ارمها دورشوين كصوماليا وهو قامي ويهي مركة لغاها ليو فلينتا دورشوين كصوماليا قدومي عرو كسو دوو تيفيك شبال وعدو هاي اذيق يدا وضيا شبا وايدين سلامي محمد حسن عرو أفرتي بشي جولاي أيام لغو دورتي قدوميها قدقة دورشوين كهير فدرال محاكوة قب صومي مددا ساد حيل كهيسو ان هرتا وا اسلا بشن غودهيدا وقتي كوما بدنا الا هدا انتن مرينو وا دوري 10 مالمود ان مركا هيئه دولتيد او خوق بدن لغا ورميه iyo muddada inta leeg wax weyn baan noo qabsomay waxa kamida inaan dhisanay gudi hoosaadyadii inaan shaqooyinkii qaybinay in aan inta badnayd hawlahi doorashada ku gadaamna hadii ahaan lahayd hab raaciyo foomamkan loogu talagalay in la buuxsho shuruudihii hab raaciyadii kale xiriiradii yaani inkastoo la oran karo markii horeba in mar hore uu soo dhisnaayo shaqooyinka in badan hore loo soo qabtay laakiin haddana isku dubaridkii gudiga iyo jaangooyntii in doorasho si fudud loo aadi karo wixii loogu talagalay waxa soo dhana way noo qabsoomeen in almost gudiguna hadda wuxuu diyaar u yahay ba inuu doorashadii galo way shaqada ugu dambeysay haatan gudigu qabto waxa kamid ah inaad soo saarteen habraacyada aqalka sare bal daawad yaashan faahfaahin ka sii waxa ku jira qodobada waxaan maanta shaacinay laba wax oo doorashada muhiim u ah sad ogtahay aqalka sare doorashadiisu waa tan ugu soo horeysa oo wax the week 17 iyo wax ka yar baa inaga xigta marka waxaa jira habraac loogu talagalay aqalka sare siyaabaha marka horeba loo gelayo qaabka loo marayo shuruudaha qofka murashaxa doonaya inuu tartamo aqalka sare laga doonayo qaababka uu isu diiwaangelinayo kaasuu riixaya kaasuu qeexaya waxaa kaloo marka la socdaa xeerka anshax waxa la yiraahdo oo ilaa 12 qodob ah oo ka hadlaya oo uu qofku saxeexayo yacni waa shuruudo qofka laga rabayo oo xadidaya waa xeer yacni inuusan musuq samayn karin yacni inuusan yacni waa shuruudo mar walba ku xaniban hab dhaqankiisa hadduu waxyaabahaas yacni ku dhacana ay burayso murashaxnimadiisii ama tartankiisii marka yacni waa laba xeer oo muhiima sidoo kale waxaa meelihii iyaguna laftigoodu lacagaha lacag bixintii iyo wixii ku xeeraa ayaa iyana ku qoraa marka maadaama ay doorashada aqalka sare inagu soo dhowdahay xeerarkan xeerkan anshaxa aqalka sare iyo habraaca doorashada aqalka sare labaduba yacni hadda muhiim bay u ahaayeen in la helo waxaa ku shaqeynaya waa gudiyada heer maamul goboleed iyagaa loo gudbiyey warbaahintana waa loo qeybiyey si dadka soomaaliyeedna ay wax uga ogaadaan dee dadka tartamayaana ay usii akhristaan shuruudahaas todobaadkii hore waxaad soo saarteen jadwal doorasho oo aqalka sare iyo golaha shacabka lagu soo dooranayo soo lama oran karo waad ku degdegteen jadwalkaas marka la eego marka laga reebo magaalada kismaayo oo haatan ay ka socoto qabanqaabo doorasho magaalooyin kale markaad eegto mudane gudoomiye ma jiro wax qabanqaabo doorasho ah iyo gudiyo la sii magacaabo iyo baarlamankiba marka ma la oran karaa jadwalka waa ku degdegtay inaad cayintaan maalinta doorashada dhacayso maya kumanaan degdegin horta jadwalkani wuxuu salka ku hayaa heshiiskii madasha qaran maadaama madasha qaranku iyagu ay ku heshiiyeen wax in la iskhilaafo waa wax laga hortegi karo soo marka annagoo taa ka duuleyna ayaan waxaan ku salaynay in jadwalka lagu sareeyo laguna sargooyo waxyaabihii heshiiskii 27-kii may ama 29-kii juun lasoo dhaafay oo kale kii ay sii daayeen ee ahaa waqtiga jadwalka doorashada marka madax maamul goboleedyadu iyagaa galay heshiiskan iyagaana waqtigan qabsaday marka anagu waqti in wadanku doorasho ka dhaco waa waxaan rabno
waayo in wadanka doorasho ka dhacdo waa xalka kaliya ee aan u aragno inuu muhiim u yahay dadka iyo rajadii ummadda Soomaaliyeed oo dhan. Marka sabab marka iyaga koodi intaan uga boodno de anagu aan dubis u dhigin hadday marba iyagu goosteen, laakiin waxa muhiimaddu tahay anaga iyagaba mas'uuliyad baan saaray, anaga mas'uuliyadeena waa ka soo baxnay, hadda xaggooday jirtaa inay qabtaan. Ha kala hor dhaceen maalin iyo laba iyo ha kala hor dhaceen, laakiin waxaan aaminsanahay sida hadda xiriirka iyagu yahay ama madaxweynayaasha aan xiriirkooda ku helayo in aysan wax badan ka khaldanayn oo ay diyaar yihiin inay aqalka sare doorashadiisa ay qabtaan. Way wax ka yar shan maalin ayaa doorashada aqalka sare ka hartay. Kismaayo aan ka hadalno haatan shaqooyinkii doorashada loogu talagalay waa la qabtay, laakiin garow dhuusa mareeb iyo baydhabo wax qabanqaaba ah oo sidaas u weyn oo meedii og yahay ama warbaahintu og tahay kama socdaan ama guddi la soo saaro oo doorasho inay daadiyaan oo baarlamankii heer maamul goboleed lagama hayo yaa qaadanay mas-uuliyadda haddii 25-ka iyo waxa inta aad ugu talagasheen haddii doorashadu ku dhacdayse mas-uuliyadda yaa qaadanay? Horta haddii hal meel ay doorashadu ka dhacdo doorashadii way dhacda adiga horta laftaagu hal wax isaga ka khaldamin. Haddii la yidhi matalan 25-ka ama 26-kii doorashadu dhacaysa hal meel oo waddanka ka mid a haddii doorashadu ka bilaabato doorashadii rasmi bay u dhacda. Ha kala dandambayso oo maamul goboleedyada qaar baa madaxdoodii maqan tahay, qaar baa matalan duruufo kale iyo wax iska jirjiraan, laakiin saan anigu xulka ku helayo hadday xitaa dambeeyaan wax badan ma dambayn karayaan. Marka wuxu way israacayaan hadday marka hal meel hadday doorashadu ka bilaabato oo hal xildhibaan soo baxo inagoo dhan baa guuleysanay, yacni doorashadii waddanku way dhacday. Laakiin jadwal baad qorteen guddoomiye, aad ugu talagasheen inteen iyo waqti waxay ku bilowdaan waqtina ay ku ekaadaan, ma waxaa jira madaxweyne maamul goboleed haddaad u haysaan cudurdaar in doorasho uusan bilaabi karin? Maya, annaga wax cudurdaar maba bixinaynaba. Jadwalkii hadduu ku salaysan yahay sidii lagu heshiiyey, annaga waxaan taagan nahay in la fuliyo. Cadaadiska iyaguna waa in la fuliyo. Madaxweynihi isagu markaa cudurdaar bixiya ee isagu yidhaahda dee anaga duruuftana ay qabsatay waa mid isaga mas-uuliyaddiisu fuulaysa oo mas-uuliyadda xaggaasi u wareegaysa, qodobka raadinaysa waa mas-uuliyadda, saan umalaynayo. Marka jadwalka maadaama uu ku salaysan yahay heshiiskii iyo habraacii iyo waqtiyeyntii iyagu ay sameeyeen waa inay fuliyaan qodobka horyaal laba kas. Jadwalka aad hadda ku shaqaynaysaan meelaha qaar wuxuu ka khilaafayaa jadwalkii hore ay ugu heshiiyeen ra-iisul wasaare Roble iyo maamul goboleed ee Muqdisho isugu yimid. Waa maxay waxa idinku qasba inaad garab martaan jadwalkaas, mise iyaga ku qaldanaa in jadwal ay soo saaraan? Horta meesha khalad iyo saxada ka hadlimayno waxaan ka hadlaynaa doorashada waqtigeeda. Annaga markaan rabno inaan waafajino kii iyagu soo saareen, dabcan iyaga unbaa ku heshiiyey heshiiskii 17-kii Sebtembar laftigeesa jadwal baa ku jiray doorasho, inaad xasuustay in kale ma garanayo. Markasta horta ay maamul goboleedyada madaxdu shiraan oo wax laysku raaco iyagaa yidhaahda waqtiga iyo waqtigaa doorashada ha ku dhacdo. Dabcan waa waxay yidhaahdeen waa madal siyaasadeed, jaangooyinteedana dee waddanka siyaasadeeda iyagay saaranta. Marka annaga ka farsama ahaan in aan isla shaqayno oo jadwalkii iyo habraacii ugu yaraan iyo go-aamada iyagu siyaasadda ay soo jeediyeen inaan annagu buddhiga u noqono oo nidaamka iyagu u noqdo, waa sida keliya ee aan iyagii annagu aan isula shaqayn karno. Marka su-aasha ay weydiisaa, marka haddaan dib ugu sii noqdo, ma jirto wax badan oo isbedela oo iyagu waqtiyaday soo jeediyeen iyo annaga kaayaga ay isku khilaafsan yihiin. Waa laga yaabaa meelaha qaarkood, maadaama annagu aan farsamanahay, in meelihii qaar waqtiga ay yidhaahdaan inuu anugu yaraan waqtiga intii ka yara maalin iyo laba iyo ama saddex wax ku daray, waayo shaqada waxa qabanaya waa annaga. Laakiin iyagu shaqadaas miyaana ahayn in idinka la idaayo, idinka guddigiina shaqadiina sameeyeen? Walaahi su-aasha horta inaad iyaga weydiisay ku wacnaan lahayd, anigu su-aashaas kama jawaabi karo. Laakiin annagu ka guddi ahaan inaan madax banaanaano shaqadeennuna siday noogu qabsanayso aan wax ku sargoyno, annaga taasaa ii muhiima, taasna inaa iweydiiso. Kolley annaga wixii annaga xaggeena quseeya inaad naga weydiiso way fiican tahay, laakiin su-aasha marba hadday khusayso madaxda maamul goboleedyada waxay tahay inaad su-aasha ka jawaabto oo ah jadwalka cidda xaqa u leh inay soo saaraan ma idinka ba xaq u leh mase maamul goboleedyada? Sharcigu sii qorayo guddiga doorashada iska leh waajibaadka inuu jadwalka soo saaro.
لكن يجي هذه مرة بمدل سياسة دي هي ورسي هذا نمت أنكل أوجانه إن جا هباب كأن دورشة وحكي ما دان وضع هذا الله إيه حل سياسة دي وحنا ورد أن هرت حل سياسة دي أم بكوي ما دي كوي حدا حل سياسة دي كوي ما دان إن لقط قضى يا خلا لا يا سحلة مهمة لكن وح مهمة وح هذا الله هي يمشي له تاجين هاي سيدي وح وقفل لهاين يسي يقول يسال لهاين تاس ba adigana ku muhiim ka wariyahan dadka Soomaaliyeedna muhiim ah inaannu sheegno laakiin hada jadwal al soo dejiyay ya khalad lahaa ya sax lahaa en aniga xitaa adigana muhiim hada kuma aha anaga ka gudii ahana taas muhiim nooma ah way laakiin bulshadu waxa muhiim u ah inay ogaadaan cid xaq u leh go'aan gaarista imaha doorashooyinka jadwalkeeda inta badan ka reeba ma santahay waxa raba maamul goboleedada dhamaan waxa hada gaaray gudii doorashooyinka xir dowlad goboleed kuwaas oo magaalooyinka ka qabanaya doorashada حرر عنك أياد ما مل قبل هذا جديد صوت درين الله الذي جديد وحكي كثير سيهم جديد دور شوينك أنا هو حرر كي هو حرر بان لأن هل جديد بمضنا جديد ذا جديد دور شد سيد ذا هل جديد ويا لكن ما صدق واحد وجديد هير فدرال أو إذا هو تشانغوينت هي كوريلا وجديد هير ما مل قبل هذا أو إذا هو شغلة إنت بدن قبنا يا هي جديد خلافات كا أو حيابه مرن سيدو المحكمة ذا أشقينا يا كانوا بدن هل سلّد بنصارنا، حرير كي يقولوا ما بحمان كربا، إذا سبب يعني وحرير وان لا نيوان أحسن، دقّد قد بنو ذا حريرها، هبرع يدا يوحنا بدن دتك لو جد بينا يكو شقيني يا وياك، مركا أنا جي يقو ما تشري كرتا سبب حرير كي يقو قلّوا عن كرا، شق هذا يدا دور شذا أي سن أوبا في عنين با، إن أنا جي حرير كي يقو قلّوا هذا. guddiga doorashada xilibanada gobolada waqooyi waxa ka taagan khilaaf sababa inaan noqdaan laba garab idinku garabkeed aqoonsantihiin oo la shaqeynaysaan arintaas hal wax baan kaaga sheegaya waxaan kaaga sheegaya waxa weeye arinta gobolada waqooyi hawshoodii ra'iisul wasaaraha wali ku jira ra'iisul wasaaruhuna isaga ayaa madaxi siyaasadda ah ee waxyaabaha khilaafaadka iyo isukaankaanka iyo in badanna ku hawlana haddana ku hawlana marka hadda mar raba inaan taa ka hor dhaco ilaa ra'iisul wasaaruhu uu xalka keenayo marka isagaan u deeyneyna taa hadda marka taa xad inaan ku degdegno jawaabteeda muhiim ah way laakiin doorasho qabsadeen waxa soo dhan hadda muhiim ah xalkeedii marba hadii lagu jiro inaynu ka hadalno muhiim ah way laakiin waxaan rabaa xilibaano iyo siyaasiyiin ka soo jeeda gobolada waqooyi oo meel yahay la hadlay ayaa khilaafka gudiga adiga kugu eeday iga cirra waxay leeyihiin garab kamid ah gudiyadii sahayay ee laba dhinac kala noqday ayuu taageeray had ku jawaabaysaa okay horta wax rasmi ah oo eedeyn oo aniga ii timi maan arag mana la soo gaarsiin waxana muhiim ah waqtiga marka lagu eedeynayo gudigu waa gudi qaran waa gudi dhaxdhaxaada doorasho qabanaya cid walba ba maalin walba timaada warqadaan la soo gaarsiiya wax walba waa loo keenaa oo la xiriirta doorasho qofka cabasho qaba gudigu yaani waa gudi een doorasho oo dhexdhexaada inuu cabashadiisa soo gaarsiiyo waa sax een aniga laakiin markaan iska hadalo gudi ahaan ama aniga ba ka gudoomiye ahaan een horta xubnaha gudiyada sidoodaba siyaasiyiin un baa soo magacaabay een siyaasiyiintu markii soo magacaabayeen waa laga yaabaa in siyaasiyiintii muranka iyaga u dhaxeeyay oo gudiyada lagu hadlo soo gala laakiin anaga sabab aan gudiyo u kala qaybin karra ma jirto waana sidaa sidaan hadda ku lahaa xalka maamulada siidadka ama gudiyadaas gobolada waqooyi arintooda ra'iisul wasaaraha ku jira isaga aanu deyn marka gudiga waa ka yelo ra'iisul wasaaraha u deynaynaa kaalkiisa okay laakiin midda shakhsiyan aad ku taas waxba kama jiraan waxba kama jiraan marka waa iska difaacaysa waxba kama jiraan way waxaan rabaa hadii hadda gudiyadii qayb kamid ah ee uu ku jiray wali khilaaf oo in ra'iisul wasaaraha waxa ay tahay oo wali tabash ay ka dhiman tahay soo saameyn ku yeelanayso doorashada socod horta doorashada wadanka inay ka dhacdo wasan ku sheegay muhiimadu waa muhiim doorashada wadanka inay ka dhacdo waa danta ummada iyo dad iyo danta wadanka waayo doorashada oo mar kale dib u dhac ku yimaado khatarteedu way inagu badantahay marka inaga wadankeenu inuu inoo samata baxayn rabnaa aynu horay u socono khilaafyadan marka ama gudiye ka jira ama meelo yaryar oo kale ka jira waa wax hawshoodii socoto oo la xalinayo waliba waqti kooban sabab marka ay doorasho ugu dib dhici karto dartood ma jirto marka yacni iskuma xidhnaan karto kadib doorashadaadii
قدومية ما كان لقود دور طواحة بالعودة كل ما الله قادني سياسيين تم عارض كأشرح عن هلك مذحت نبي الصومالي ما حد كل هذا أوكي هرت ما دام أن هاي أمة الصوماليات أو وضع مغضله وحيابها كو إنه وحنك شقينا هنا أي سياسة هاي وحنك شقينا هو دور الشو دور شدنا وحي تهاي هنا كشقيسو سقف والبا أدوسين لهاي كالسوني وكوكو قبي كرو إن هذا عدالة فاركرت وما دينا صومالي عدالة أم بيربا يعني مركا أديك وحي أد إيجاني سيانو أنك عنكو هاي دي حق بقى يقول لي هذا إن أنت كو إيمادو كلا فريستو مركا أنت بدن وحان كلا هاللي إن إن أنا ويدي بل يجا تلوين كودا وحيابها دور شذا أو كلا كهر الرئيسان وحيابه اللي يصير حلين كرو إن لو وضع الشقيه وح ما دام جودي جو جودي جودي عيد والبنا جودي كان الصومالي هو جودي جودي سو مركا وأم قريب كم إذا إن أمدي الصومالي دول يبغوا سياسيين تي أي ثلاثة كجودي مركا مهم بيمر والبنا وأنا وركي إن الله فريستو ثلاثة لو ويديه جودي دون أي لقيستا يجوا محكوش يعني سيما لون يجونا ون وحين وانت نسوى درسنا يا وأرادة إن دحل حاضر لنقضان عدالة اللي قلت لك إنه ما دنا سي ما عدالة الله وشقي دور شذا نسيه فنانة أو يضق معها الله يسيسته أو أن خلاف ترين الله وضق له مركا رنتي كل ما ذو إن رقوا ضيالة هاين إن أنا جنات بنوس قيمين أت بنوس دويين تلوين ولي بقيمة قل أنا والنسيه أو رنتي إن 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 فإذا أنا أولي أمضى لما ما حسوا أخري أنت بدن سياسيين تالله كورنتاي وحبض نعيان معارض إنك سوا يكون شرين قوم محافظة سلام أرانك قدومي عر وحاوس كف ويني دلع أنت معارض كسيد هذا بكل ما هو بديه هرت أنا ما إيش معارض يا محافظ ما كل لي أنا قلت قف لحد حاضر أنا مركا مثلا قف كست أنا وان وان فريم بنودري قف كي مركا كلن كيس يسو هرمري يبا أنا قلت لك كل مي marka arintaad waxay ku xiray gaaritaan cidi marka joogtay aan fursad u heli karaa waa gaaray marka kuma xidnayn mucaarad iyo muhaafid iyo dhaxdhaxaad iyo wax soo dhan kuma xirnay laakiin aniga waxa muhiimadu ay ahayd qof kasto aan ogahay inuu siyaasi yahay oo aan garaad ku ogahay oo aan tala ku ogahay waan u tagayay talana waan weydiinay kuwa aan garaad ku ogeyn ma jiro qof aan garaad ku ogeyn ma jiro qof kasto Soomaali oo Allah fariisata waxba kugu kordhinaya daqala badan ayaa ku baxay doorashada Soomaaliya ma haystaan daqalaas ee daqala doorashada dawladdu waajib ku tahay inay bixiso ama iyo deeq caalamka ka keento ama jibkeeda ka keento shishiiskaana saaha muddada hadda aad magacaabantii wax daqalo oo leedii ku wareejiyo leedii ku jira doorashadan ku qabta ku jira walaa saasha sirta waxaan maleynayaa inay ku wacan lahayd rais wasaaraha in la weydiiyo iyo wasiirka maaliyadda waayo iyaga mas'uuliyadii anagu daqala ma maamulay anigu doorashan maamulaya laakiin baahidayda dabcan waxa aan u baahdo waxaan weydiisanaya wasaaradda maaliyadda oo hay'adii qaranka ee dhaqaalaha maamulsanayda marka taas een xagga san isaga riixi leh way wasaaradda riixaysa laakiin waxaan rabaa doorka aad ku leedahay adiga waxa tahay ninka daadiinaya doorashada Soomaaliya codsiga qofka gudbinaya adiga weeyaan ma gudbisa codsi ah in doorashada dalka aad ugu baahan tahay dhaqaalaha ku qabato wax walba la gudbi ma soo gaartay wax walba la gudbi rajadeedu ma xuma laakiin wali kuma soo gaarin dabcan waxna waa la hayaa waxna waa umla raadinayaa laakiin wax lagu hawlgalo waa umla helaya laakiin hada wuxuu ma haysiin waa la haysan may waa la haysan waa haysana waxaan ku hawlgalo ma xumin xaalka ayagu ma xuma waka maxay iga raadinaysaa adigu ka wariyay ahaan inaan dhaho may waa wasan tahay weydiintana iska leh waxa tahay gudoomiyaha gudiga doorashada heer federaal waxaana doonaysaa inaad qabato doorasho hufan oo mucaarad iyo muhaafid ay sameeyeen sidaas way tahayna magaalooyinka qaar sida Kismaayo kale Baydhabo magaalooyin waxa jira siyaasiinta aan iyagu xildoona kursi doona in laga soo celiyo haba lagu saleeyo mowqifka maamulka talinaya iyo shakhsiga kursiga doonaya oo aan isku nidaam ka tirsanayn arinta gudi maxaa uga dhexsan hadii qof siyaasi uu doonayo kursi uu doonto loo diido in magaalada uu tago ama laga soo celiyo magaaladii waxa qayb ka tahay nidaamyada dhaawacay doorasho hufan ama xor iyo xalaal dalka ka dhacdo horta niyow horta intaaysan doorashadu bilaaban dee wixii magaalooyin laga celiyay annaga nama khusaynayso taas waa iska siyaasada kale laakiin muddada doorashadu jirto uma leen maayo inay taasi dhici karayso ayna dhacayso waayo xeerka doorashada ayaa ah in qof kasto muwaadinihi
وحق اللي هي إنه أترتمه كرسيجا أرتو إنه بيعلين ونهاي كراستون بيعلين وهو قايف سنتا برجع قف كستو بعشا كتير سن هبرع دورشة ده وحقوري يحرك أنشحة إن قف كستا أو كم إذا بعشا كرسيجا إسكالة وحق اللي هي نن هوان دلني يرى مد نافا مد كلا وحدونها هذا وحق اللي هي إنه أترتمه كرسيجا marka xeerkaas ah wuxuu xadidayaa in aan cidna laga gacan bidixin karin cidna laga eelin karin marka ma u maleyn doono xilliga doorashada inay taasi dhici doonto laakiin haday dhacdo waynu wada joognaa markaas ay jawaabteeda ay leedahay laakiin hadda waxna ma dhicin anagana ma ogin inay cabsi saas ma qabno inay dhici doonto waabaay dhacday laakiin in doorasho waqti doorasho weli nooma dhicin waa dhacday hadhihin waxaan ula jeedaa qofka siyaasiga waxuu tagaya magaalada wuxuu sameynaya olole oo uu ku xadxudanaya dadka uu doonayo inay doortaan wax xaqiisi laakiin hadii uu magaalada tagi karin iyo uusan ka sameyn karin olole waana ay dhacday oo magaalada Kismaayo waxa jira siyaasad laga soo celshay bay dhabo toddobaadkan gudihiisa dad musharaxiin oo laga soo celshay jiro gudoomiye taama oran kara gudi uu siina taraya ni horta adigu toddobaadkii dhaweyd iyo ba ka hadlaysaa toddobaadkii dhaweyd libo doorasho anaga nooma bilaaban laakiin qofku inuu sameeyo olole soomaa ma doorashada markay bilaabato oo habraaceedii la gudbiyo oo waqtigii campaign-ka iyo wixii ay furmaan ayaa waxa laga hadli karaa hadii ay dhacdo laakiin hadda waqtigan anaga mas'uuliyadeeda waxaas oo dhan waxa iska leh maamulada way ku fiicnaan lahayd dadkii waxaas ay dhexmareen inaad su'aalaha weydiiso ma qusaysa hadda gudiga mas'uuliyadaas arinta waxa iska leh golaha ma anaga hadda wixii dhacay oo dhan wixii sameeyay cidii uu sameeyay iyo cidii lagu sameeyay bay ku wacantay in la weydiiyo say wax u dhaceen laakiin anaga waqtiga doorashadu bilaabato oo campaign-ku bilowdo waxyaabaha aan ilaalinayno ayay qodobadani ka mid yihiin hadii doorasho bilaabatay siyaasiga uusan ku sugnayn magaalada Kismaayo oo magaalada Baydhabo magaalada Garowe yaa dooranaya xagaas lagu dooranaa ma ku fahmin su'aashaadaas ula jeedaa waxaa tiri qofka hadduu ku sugan yahay magaalada ama 25-kii la gaaro oo doorashadii bilaabato oo laga ceshay magaaladii yaan anaga ka hadli karnaa laakiin hadduu uusan magaaladiiba teginbo 25-kii doorashada bilaabatay magaalada loo diidan tayalo raacan ayada marka arrimahan oo kale anaga inay dhici doonaan ma hubo mana u malaynaya waayo xeerka anshaxa doorashada ayaa qoraya in qof kasta oo muwaadinihi uu xaq u leeyahay inuu u tartamo kursiga beeshiisa marka xeerkaasi hadduu meesha yaallo waxa gudoomiyadii doorashada heer maamul goboleed ay fulinayaan waa ka gudigayagu wuxuu fulinayaan waa ka marka dee waxaan horta la gaarin inaan hadda ka hadalo laakiin waan ka hortagayna wax xeerarkan loo sameynaya gudiyada doorashada u jiraan ee loo yidhi gudiyadu ha madax banaanaadeen waa inay kala dhiciyaan dadka siyaasadda isku haya waa inay dhex u noqdaan waa inaan cidna lagu gacan bidixayn marka waxaan ka shaqaynaynaa anagu waa intaa marka hadda habraacii aqalka salaan sii daynay habraacii aqalka hoose oo ugu muhiimsana ayaa isna maalmahan soo bixi doona marka kaasna la qaybiyo ayay dadku akhrisan doonaan wax badanna ka fahmi doonaan waayo annaga habraacba maanta ka horumaanaan sii dayn marka wixii maanta ka horreeyey wixii dhacdhacay oo dhan de waa wax dad iyo maamulo iyo u dhexeeya oo annaga siyaasadooda taa ma geli karo annaga inta doorashadu socoto waqtiyada kambeynada loogu talagalay waqtiyada murashaxiintu ay ololahooda sameynayaan waxyaabahaas wixii dhaco oo dhan wixii debaal marsan habraacyada adiguna wariyaatay adiga iyo wariyaasha kalena waxaan aada ugu boorin lahaa marka aada heshaan habraacyada doorashada inaad si wacan u akhridaan si aada u ogaataan meesha xadgudubku ka dhici karo iyo sida ay tahay dhibaatada ugu daran ee qabsata dadkeena soomaalidu waxa weeye ma akhriyaan habraacyada marka kii murashaxaa laftiisu khalad buu gelayaa kiima doorashada maamulaya laftiisu khalad buu gelayaa marka meelaha khaladaad ka yimaada waa akhris la-aanta ku aadan in habraacyadii doorashada si wacan loo fahmo sida aad la socoto oo aan filayo midooda musharaxiinta dhowaan waxay soo saareen war saxaafadeed oo ay kaga hadlayeen doorashada soomaaliya waxay sheegeen in doorasho ay dalka ka muuqan saansaanteeda dhici karto maamuladana aysan u diyaargarooyin badankood ba sida iyagu ay sheegeen waxaan uga socdaa waxa ay tilmaameen magaalooyin ay tahay doorasho ay ka dhacaan sida magaalada beledweyne oo ay shaqaaqooyin ka taagan yihiin gobolka gado iyadana xaaladeeda haatan gurdi uu ku howlan yahay marka saxaafadeedka haddii aada akhrisay ama aad hadda intaa kuu sheegay sidoo kula muuqday maxaasa ka oranaysaa ni horta dee war saxaafada qofka soomaaliga ah ee siyaasiga ah waa xor inuu fikirkiisa cabirana waa xor
هدي مركا وضن كان سياسة دي ساقفك وسياسة كه إنه قياسة أو قيمة إيو ومركا سي ولا موقع توحكا قرا وحقوق أساسية إيه واحد شيء إنه مجال البلد وين يقرب هاري أن دورش لو قبنا كلي سده هات معي حالة دي واحد جودي غيره وحياته وقوق قبنا كرنا يكون ما قبنا كرنا ما دام أقل كيس رأينا صهر رأي أو صهر مرأي أقل كيد خواسنا أوضم بيا المهم هذا وحيابها أدي ودينا صرنا إننا كهر دعنا لكن أنا جو دارشة إن لقبت أيا نجا جوان ظروف كست أنا جهر تمادنا هذا أمني ثاينا واحد أمني جا أي حيل كسرية إن أمني جا سكته ما يفهمت لكن أنا جو حنمر بكرة جو إن إن دارشة إن أي دعوة لقونا قفطة ميل كست الله وتعالى أنا جو أنك يجوا كا مهمة دوا كا قيمة دمبي ورئيسي أنسوق هني ودمبين دارشة دي لما أكون يلحق تمن كلا قبتي وحكر عن مصوماسو أدوين مع هذا إنك وقف شيئاً قف كلا وقف للوشو كلا طبعاً حركة أساسها تمن كوشان قبل يومين دارشة دان محيك يدونا كتاب دارشة كل هاي دل كراي هذا لبس سؤال هذا نسي سهون لكن كلا صعدنا ويه سؤال هاسي لنا عمسوق أرت مسوق ودواء كانسر ومدة رجادية ودي دول إني مدة نبوا حال كارجي مسوق كوكا بقول كي بقول أنا مسوق بان يرين كرا وسرتقل هنا يسان سرتقل هين لكن أنا كجدي أهان هدان كهوفنان ويران همي جاي يقولوا حوي إن أنا نقول هبراعي هذا يشروع ذا الدور الشذا يحيابها حركة أن طبقنا سمركا حركة سمركا وحي قريان إن عدة مرشحها الوقف تيجوا لالوش بحين يسا أي دعوة جارسين يسوا مرشح نمدو ذا عدة استوى مارين صام يسا لبعض أقدر أنا ماشي كتير تنقول شيء يعني سيد ذبا سان ku sheegay kuraasteen waa 4.5 yani qabaail bay kala asteysan waxa is dulminaya horta waa qabaailka qabaailka u baahan in la kala garsooro mid kale anagu ka gudiyadu doorasho madaxweyne ma qabanaya waxa ay kala qabanayaan waa wiil iyo gabadh ilmaadeera oo kursi ku tartamay marka qabiilka kursiga isla lahaa baaki yara iyo ki badna laftigood isku dulminayaan كي العقد هاي سي كي العقد هاي سي نسكت دول مينيا إن كي إن عمام الكود وياي كي إن عمام الكود فسكت دول مينيا وحورت أباها إلا كلا إلى ليا ووحة ويفهم استاسما إن مركا أنا جا مهمة ده مركا وحوي وحي تهاي إن مسوق إلجارون اللي هي إن أنا جونا نفتي إذا كهفنا ويران حيرك إياها برعية ده لودي كي كردن كأمسوقنا إن أنا أنتي إذا كران كان يعني سكودة يكره إن المسق يرينا أنا مسق يرينا. ويا سؤال شيء كله برص عن ذي إذا الدورة شذا محيك جد وننكر تاجر شوين كوريد لك. أرضا مركي دعاء أن قيمة أنت لغو السمائية وأن بأن لا أرك كريه لكن أنا سان سلين هاي إن هرتا دورة شذا ميكد وانت هاي دورة شذي دورة شوين كوري. كو واحد عيسى وقتي أدو حساسية وقتي خلافية بدن إنه صامرين وقتي يحتى لجاري بين وطن كده قال سكية قاله هاد إن أي باقة تدور شدنا حتى بوران تودن كده علها يعني إن هرتا الدور شد إنه أرد عضو وسين نبض إنه أقول عضو وأقول وين هرتا دول نمدين أن هري أقول قاضني وحكي كده وأنا أنكر إسا ودور شدي رجدا الأورانكرا ومدة صار يدور دن يعني رجدا قبام وين دور شد عضو meela arina afar samada in tilhitoon ki way ka badan tahay tan oo dad 12 goobad bay 10 iyo wax ka badan goobad ayay doorashadan ka dhacaysa ergooyinku iyo dadka ku lugteela way ka badan yihiin dadkii sanadkii hore marka waxyaabaha soo dhan faa'iidooyin bay u leeyihiin xitaa yareyntii musuqa midan de 100 ergo in la musuqo way iska adag tahay marka yani tirada aan faraha badan ee dadka kale musuq yareynaysa
قفنا كمر دعية ده إنتان لق إنه مس أما أود دقالة وما هي أما ده وما بقر سومي كره ما تد كابن بعلى مسوق كره مركا وحيابه كل كوي الله بقى الله أرنت أنا بيجود ولا نكره لكن ده ما دام وحي هذا بلا وطاي سؤالها إنه كله وحي كوا عينه إنه كده رشدن تين ورد ما تو إنه عد دار إنه أنا جونا بنا كيستعنا وغيران إنه مركا ده إنه درشدي درشدن درشين كهاره kan iyo kaana way kaga wanaagsanayd kan iyo kaana way kaga liidatay oo anagu xogtaan bixineyna ay marka ku saleysan tahay wixii khibrada ee aan ku aragnay goobta way ku madcelinaya gudaha daawadyal waxa intaas aan ku saafmeeraya wareysi gaar ah oo aan la yeelanin gudoomiyaha gudiga doorashooyinka heer federaal ee loo soo gaabiyay fit maxamed xasan cirro aad ma ku madcelinayna gudoomiyaha waa mahadsantay adiga iyo daawadyashana ku mahadcelinay Premier Wallet waa application cusub oo uu ku keenay Premier Bank. Faa'iidooyinka Premier Wallet waxaa ka mid ah: waad iska diiwaan gelin kartaa adigoo jooga goobtaada. Dadka aan account ka kulahayn bangiga Premier waa ay iska diiwaan gelin karaan Premier Wallet. Dukaamada iyo ganacsiyada kala duwan ayaad wax uga iibsan kartaa. Lacagaha waxbarashada, caafimaadka, korontada ayaad ku bixin kartaa. Lacag ayaad u diri kartaa qof kale, laguguna soo diri karaa si fudud. Account-kaaga iyo master card-kaaga Premier Bank ayaad ku xiri kartaa kana maamulan kartaa lacag ayaad ka dalban kartaa asxaabtaada ama waad ogolaan kartaa lacag laga soo dalbaday dhaqdhaqaaqa lacagahaagana waad kala socon kartaa ganacsiyadu waxa ay leeyihiin app u gaar ah oo ay kala socon karaan xogta lacag bixinta macaamiishooda inta ay in ka badanba ka hel appka Premier Wallet oo kala soo deg hadda Play Store-ka ama App Store-ka Premier